kadib markii habeenimadii xalay ahaa dab xoogan uu ka kacay suuqa waaheyn oo ah midka ugu weyn magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen dabkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalkan soo hoggaamisay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ayaa guud ahaantoodba si tiraanyale waxay uga hadleen dabkaasi suuqa waaheyn oo ah midka ugu weyn magaalada Hargeysa ayaa waxaa dabka ka kacay uu geystay khasaare dhinacyo kala duwan ah haba ugu badnaaday khasaaraha dhinaca hantida waxaana dabkani uu ahaa midkii ugu waqtiga dheeraa ah ee ka kacay dhul ay Soomaalidu degto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xanuunka iyo dhibaatada ay la qaybsanayaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaana ganacsatada ganacsigoodii uu ku baaba'ay dabkani waxaana uu tilmaamay in xilligan la joogo waqtigii bulshada soomaaliyeed ay isgarab istaagi lahayd islamarkaana la caawin lahaa dadka dhibaatada badan kala kulmay dabkani dhankiisa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo qoraalkaasi la mid a soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya si aada ay u dareemayso xanuunka soo wajahay bulshada reer soomaaliland gaar ahaana ganacsatada hantidooda malaayiinta kor u dhaaftay ay ku luntay suuqaasi waxaana uu tilmaamay in xilligan adag ee lagu jiro abaaraha sidoo kalena ay bilatay bishii barakeysneed ee rabadaan in ay muhiim tahay in la caawiyo bulshada madaxweyneyaashii hore ee soo maray dalka sida sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaare hore xasan cali kheyre siyaasiyiinta kale qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka caanka ka abraha bulshada ayaa iyaguna tabinayay dhambaallo kuwaasi la mid a oo ay xanuunka iyo murugada kula qaybsanayaan bulshada reer soomaaliland gaar ahaana kuwa reer hargeysa ee ganacsiyadoodu ay baabi'een tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii fiidnimo ee habeenimadii xalay ahaa xaaladda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa ay tahay mid aad u qasan marka la eego jawiga dabka uu reebay iyo weli sida ay dadyowga kala duwani u dhooban yihiin suuqyada waaweyn ee magaalada sidoo kale waxaa halkaasi ka muuqda muuqaallo muujinaya sida dabkan saamaynta tirada badan yeeshay uu u baabiyey qaybihii kala duwanaa ee suuqani suuqa waaheyn waa suuqii ugu weynaa soomaaliland waana midka ay taallay hantida ugu badnayd ee dadka shacabka ah xilligan waxaa xusid mudan in diyaargarow ballaaran loogu jiray bisha barakeysan ee rabadaan oo maanta bilatay waxaana ganacsatada intooda ugu badani ay sheegeen in khasaaraha ugu badani uu soo gaaray hantidii cusbeed ee imika la keenay iyo tii hore u taallay iyagoona caddeeyey inaysan jirin wax ilaa iyo hadda u badbaaday idaaros maagne wararka laantaabka soomaaliga ah ee CBA TV magaalada muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.